مقالة الله أسعانه وضيح حرونة قبل كصول عيدا كغالب كسيدية جمهورية السومالي لان اياها بين مدي حلايها كسميي حول قلق لدوان كاسيو اي كغهر تيغيين حلفة باري كصول وحل كاسي كسمي سنيي حفلات اي وقود بالدقيان مالنتي اي سومالي حرية دقادتي إذا مدى ملتيريغا اي جمهورية السومالي لان اي كسوغان جيدها باري ايانا وحا اي كوكو ليستينين اي حفلات داسي باتيان oo haba yaraatay aanay ka qabsoomin magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool xaflad loogu dabaaldegayo xurriyadda wadanka Soomaaliya waxana la filayaa ciidanka qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland inay sida ugu degdeg badan u sameyn doonaan hawlgallo isdaba joog ah oo ay kaga sifaynayaan gobolka Sool hubanta dhinaca kale Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku sugnaa magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland halkaas oo uu ka eedeynayo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi ayaa sheegay hadal la afkaween kuwaasi oo aan waqtigan haadirka ah looga fadhiin warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo tooyin ka tirsan oo si gaar ah u tababaran ayaa habeenimadii xalay ahaa ka sameeyay hawlgallo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool halkaas oo lagu diyaarinayay xaflad ugu dabaaldegayo sanad guurada ka soo wareegtay maalintii ay qaadatay xurriyadda wadanka Soomaaliya dadada tani oo ay dabada ka riixayeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyaga laftarkoodu siyaasiyiin isu bedelay oo dan gaarali ayaa madaxda Soomaaliya waxa ay kor iyo hoosba ugu sheegeen magaalada Laascaan oo inaanay ka tirsanayn wadanka Soomaaliya wadanka ay magaaladani ka tirsan tahayna uu yahay Soomaaliland wada hadal rasmi ah ay la galaan oo wax la qaybsadaan hase yeeshee arrintaasi dhig jala qumaysiin ee weli waxa ay sii eedeynayaan ama rajo ku qabaan ka mid noqoshada wadanka Soomaaliya ee gobolka Sool heshiisyo hoose oo ay la galeen maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaan weli si toosa u dhaqan gelin inkastoo oo ila wareediyo xuquuqaal ah oo ay warbaahinta xuquuqaal helaysa sheegayaan in muran xoogani ka dhaxayo Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash kaasi oo waqtiga kan keenay inay isku dhacaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa isaga oo ku sugan xaflad lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi waxa uu sheegay Soomaaliland inaanay awood ay ku qabsato magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ama ay ku maamusho lahayn oo waqtiga kan ay taagteedu halka dhigtay hase yeeshee wax turaale ah iyo hakrasho ah aanay ku jirin ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland hadallada tan oo ah kuwa aan laga filayn cadeyntooduna tahay Cabdirisaaq Khaliif inuu isku aamini waayay magaalada Laascaan oo ku dhuumaalaysanayo magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa si weyn baraha bulshada loogu qaadaa dhigayay kuwaasi oo u muuqday hadallo siyaasadeed oo ku xudxudanayo maamulka uu magangelyada weydiistay waqtigan xaadirka toddobaadada soo socdana waxaa la filayaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland inuu baaliqaadayn doono dhammaan bafariisimada ay ku leeyihiin ciidamada huwanta ah magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool wixii wararahay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.